doorashooyin baa la filayaa isku sidkan inay ka qabsoomaan sanadkan 2024ka ee bal doorashooyinkaasi sideed u aragtaa ee Soomaaliland dhinacyada waxaan baari doonaa qadiyadeedii iyo goon isku taageedii iyo ictiraaf raadinteedii doorashooyinkaasi runtii dadka qaar inay kaba xasaasiyad badan yihiin bay u arkaan doorashooyinkii hore ee soo baray ee baarka iyo sababay runtii wax xasaasiyad bataaro fara badan waxaan qaadanay nidaam dimuqraadiyadeed nidaam baynu qaadanay codka ugu badan heshaa hela oo runtii de shan sano oo de talada haynayo horta nidaamkan isla qaadanay tii aanu isla fahamnaa waa ka marka ee waxaan u baahanahay arinta muhiimka ah waxa weeye ee u baahanahay horta waa doorashadaas iyo qabsanto arinta dadku ay culayska ugu badan aniga gaar ah ayaa waxa weeye war doorashadaas waqtigeeda deenaynu ugu qabsanto baan ayaan jecel anigu wixii ka dhalanaya waa sida kolba ka yimaada uu maamulo runtii iyo inaan ka barano doorashadii hore lafteeda wax fara badan ee doorashadan waqtigeeda ma ku qabsoobi doontaa runtii ee dhinac calaamad saal baar ayaa ka yara saaran oo arrimo farsamo ah way jiraan arrimo siyaasadeedna runtii aniga way yara muuqdaan qof ahaan waxaan iyo doorashayaa qofaha wax yaroo doorasaya in xukuumadda lafteedu ay doonayso in waxyaalaha doorashada rabtay inay ku guuleysato ama ay ku gasho doorashadu inuu noqdo aqoonsi baanu keen aqoonsigiina weli waa kan hawshiisii dee karkaraye aan soo dhammaanin markasta uu dib u dhaco na waxaan anagu isyaro leeyahay xukuumaddu waxay isku dayi doontaa inay dib xoogaa doorashada u dhigto ayay waqti dheeraada hesho waayo xukuumadda waxa ka muuqda inaanay toddobadii sane ay talada haysay si fiican uga wada faa'iidaysan runtii inaanay si fiican uga wada faa'iidaysan baa runtii u muuqata iyagana oo muuqda oo iyaga laftoodu waxaan moodayaa haddaad hadal khudbadahooda dhegaysato laftooda way qirayaan war toddobadii sane hore waxba noomi qabsoomina toddobada sanaan wax qabanayna ayahanu lagu celiyo andaas runtii waa arrin dee dadka ku adkaanaysa toddobadii sane hore xisaabta u taalla xukuumadda jirta waxa weeye war toddobadii sane hore maxaa ku qabateen todobadii sane hore waa anigan kuleh wax badan oo lagu dhaliilaa ti yaallay u yaallay axsaabta siyaasadda xukuumadda lagu dhaliili karay waa 7 years bay fadhida meesha siyaasadeeda hijrada iyo immigrationka dhaliil fara badan dul hogolaysa dhaqaalihii siyaasaddii everything amnigii dalkii loo dhiibay arrimo badan oo dee su-aale laga weydiin karayo haydin laga weydiiyo oo iyaguna justify gareeyaan ayaa u yaallay runtii marka xukuumaddan way sogtay oo xoogaa way ka yara cagajiidaysaa aniga sida iga muuqata doorashadu inay runtii dee qabsoonto waxay la yara sugaysaa ku beegaysaa baan isleeyahay inta aqoonsigaa loogu dhawaaqayo aqoonsigaasina dee xoogaa inuu waqti qaadanayo ayuu runtii la yara muuqda arrimaha farsame cusub ee nawa kuwan iyaguna soo kordhayo laga yaabo laftoodu inay dee saameyntooda yeeshaane imbuuda lagu galaya arrimahan cusub ee hadda la raysgaraynayo ayaa iyaguna yaala buudaasi saameyn ma ku yeelan kartaa arrimaha doorashooyinka waa runtii dee dhaqaale iyo farsamo haddii aniga waxa ii muuqata haddii dhaqaalihii u baahnayd dee loo hurayo waayo waqtigu qaadanayo qof wale marka indhaha laga qaado waqtigii baaba yara jiitamaya runtii haddii qalab fiicanna la keeni karayo sistamkuna u shaqayn karayo qalab badanna la keeni karayo aniga waxaa muuqda inuu dee ku qabsoomi karaysa doorashada waqtigeedii waayo waa qofkan isha loo saaro waqtiguun baa yara dheeraanaya qof kastaa waqtigu u baahan yahay ayuun baa yara dheeraanaya marka waxa baatu qalab badan dee in la keeniyo safaf badan runtii in la sameeyo intii hore ka badan haddii intaa la damaanad qaadi karayo oo la samayn karayo qalab fiicanna la keeni karayo wixii qalabkaasi u baahnaa oo dhanna loo dhammaystiri karayo anigu uma arka in mucaaridka laftooda ay shuhaystaan arrintaa runtii waxaan ku dhiirigelinayaa inaanay waxba isku hawlin haddii doorashadeenna sahni ay noo dhacayso aynu taa isla fahmi karin khalad keliya runtii dhacay waxa weeye haddii madaxweynihii baa ku sawirmay oo madaxweynaha ka hadlay runtii oo dee ka dhigay wuxuu dee isagu dangaara ka leeyay manay ahayn dee inuu ka hadlo runtii ninka diidan cirka ha u baxo arrin yara adag bay ahayd runtii oo aanu dee xaq u lahayn inuu sidaa u hadlo laakiin dee haddii qoladan u arkaan commissionku inay tahay waxay wuxuu nuuga hagaagayaan daneeyaashana isla qaataan anu waxaanu arkayaa dee iyaga u taalaa daneeyaasha siyaasadunbay tahay inay isla fahmaan faa'iidada iyo khasaaraha ka imanaysa waa in iyaga walaacooda la yareeyaa walaalada war waxba idinka kama xumaanayaan haddaad doorasho fiican doonayseen dee intii rekoordkooda lahay iyuunbaa iminkana codayn doonta marka dib u dhac way keeni karaysaa haddii aan laga shaqaynin haddii dee laga shaqeeyana oo resorsiskii ay u baahnayd iyo farsamadii u baahnayd u diyaarsan yihiinna waa la geli karay arrinta ugu badan isla yaaniga way dib bay u dhigi doontaa waa arrinta aqoonsiga Soomaaliland oo qoladan hadda joogta aada ugu xisaabtamayso